madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa wasiirka dawladda Britain u qaabilsan arrimaha Afrika kaasi oo Muqdisho soo gaaray waxayna madaxweynaha iyo wasiirka ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhaxeeya labada dal Soomaaliya iyo Britain markii uu soo idlaaday kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka Britain u qaabilsan arrimaha Afrika waxa wasiirka xarunta madaxtooyada loogu qabtay munaasabad kooban oo lagu soo dhaweeyay wasiirka oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Barre oo munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa sheegay in kulanka madaxweynaha uu la qaatay wasiirka Britain ee arrimaha Afrika ay isla soo hadal qaadeen arrimaha abniga horumarka ay dawladda ku tilaabsatay iyo xagga howlgalada ee ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanka ka tirsan gobolada dalka wasiirka hadalkiisa wata ayaa intaasii ku daray in labada mas'uul ay isla soo hadal qaadeen in marka la gaaro 2016 la qabto doorasho xor ah iyo horumarinta hay'adaha dawladda iyo sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo dastuurka federaalka ee Soomaaliya wasiirku wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed waxay ka wada hadleen dhowr shay oo dhinaca siyaasadda dhinaca nabadgelyada dhinaca socialka ay ka wada hadleen xukuumadda iyo dawladda Ingiriiskana runtii aragti badan ayay ka wada leeyihiin arrimaha laga wada hadlay isku aragtina ay ka wada noqdeen dhinaca siyaasadda waxaa laga wada hadlay aragtida 2016 waxa loo yaqaanaa Vision 2016 ee muxuu ahaa wax badan dul maraayo waana aragtida la rabo waddankan inay gaarsiiso bisha 9-aad 2016 doorasho taa waxaa ka sii horeyn doono aragtidani la rabo inay gaarsiiso Mike Simon wasiirka Britain ee arrimaha Afrika oo isna munaasabadda hadalka jeediyay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo dhanka kale tilmaamay in dawladda Britain ay ku faraxsan tahay horumarada ka soconaya Soomaaliya Mike Simon ayaa sheegay in dawladda Britain ay lacag ugu deeqday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si loo xoojiyo howlgalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo Al-Qaacidada ku sugan Soomaaliya The United Kingdom wants to support Somalia and Somalis to create wealth, to create jobs, to alleviate poverty, to unleash the undoubted and well-renowned Somali entrepreneurial flair. And I've already seen some of that on my journey to Vilayah, Somalia this morning. iyo Soomaalida ognahay inay yihiin dad ku wanaagsan xagga ganacsiga oo aragnay Muqdisho intaan soo socday oo soo maray dowladda Soomaaliya soo socday in qaraadii aad maqbuul u tahay maqaamaha Soomaaliya waa arrimo uu qasbayna Soomaaliya saarinna We also want to see Somali have a future where every man and woman can directly elect those they choose to govern them and to hold those they elect to account. Waxaan kaloo rumaynayaa Soomaaliya aragno qof walba si xor ah codkiisii wanbooda ka dhacdo dalka oo qof walba u doorto madaxdii uu jecel yahay uu isleeyahay dalka meel horumar ku gaarsiin kara. Whilst of course it's of primarily importance to Somalis, it matters to the United Kingdom and others in the international community as well. The United Kingdom, as a member of the UN Security Council and the G7, has a genuine interest, not just a self-interest, in actions which reduce conflict, extremism and terrorism across Somalia. Somalia aan ku tabay muhiim tahay UK iyo dhammaan dowladaha aan ku dhan waxa muhiim u tahay waxa loo xitaay in Soomaaliya la raadinayo G7 Soomaaliya la raadinayo G7 Soomaaliya la raadinayo conference aan dibadda ka jirtay
wasiirka dawladda Britain ee arrimaha Afrika ayaa booqashadan uu ku yimid maanta magaalada Muqdisho waxa ay tahay booqashadii labaad ee uu ku yimaado caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxa ayna arrintan ay muujinaysaa sida dawladda Britain ay u garab taagantahay dawladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed Mustafa Ahmed Xiire Television ka qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho